arrinka hubka oo inagu horeeyay runtii marka koobaad waxaan ka taxsidaynayaa shaqaaqadii hubka ciidamadii loo diray iyo shacabkii dhibaatada ay ka soo gaartay inta dhibaato Allah uu naxariis ahladooda sabar iyo Allah ka siiyo inta dhaawacna Allah bogsiiyo mas-uuliyaddaas iyada ahna waxaa iska leh madaxda qaranka ugu sarreeyso inagu xisaabtamana cidda kula xisaabtanaydana waa annaga inagu xisaabtana waa waajib hubka ka soo galay dowladaha ama xuduudda waddanka aan cadowga nahay oo ishayna in hub laga soo iibsado sifo sharciga aan waafaqsanayn annagu og in dhowaan cunaqbatayn hubka nagala qaado oo sifo sharci ah hubkaan doonaa dekadaheena yeela barodana kala soo degi karno runtii waa ayaan darro laakiin qofku mar haddii ay rabbi uu meel u wado oo uu fashilinayo ilaahay talada toosan iyo dariiqa saxa ma tuso waxaan rabaa marka hubkaas ujeeddo gurcana laga lahaa ujeeddada laga lahayna waa caddahay waxay ahayd siyaasiyiinta ka aragtida duban hoggaanka dalka iyo dowlad goboleedyada diiday halkaana isla wada joogna in lagu baacsado lagu waxyeeleeyo lagu caburiyo lagu boobo lagu xirxiro lagu laayo ujeeddadahay waxaan rabaa marka guddoodu waad ku maasan tahay guddiga asaartay waana taageersannahay rag halkaa ka dhawaajiyey saakina kulley un waa iyagana beeqiil bay haysteen waa soo dhaweynaynaa arrinka xalkiisa waxaan u baahannahay in laga husheego xildhibaanada sharafta lahow xildhibaanu waxa weeyaan marka koowaad horta mas-uuliyada ina saaro waxaad malaysaa dhaqan inay inaga noqotay xildhibaan siyaasi iyo shacabba dadku inay laba noqdaan oo keliya dad xukunka markaa jira si kastoo uu qaldan yahay dano ku qabo oo difaacanaya danahoodaas dadka ay matalayaan iyo dowladnimo hadday gud ku dhacayaan ay isula muuqan iyo kuwii kaloo naftigooda isugu dhex jira siyaasad kuwa ka dhex raadinaya iyo kuwa ay dhab ka tahay laakiin markaan golaha nimaano waxaa rabnaa aragtida kuwaas inay ka duwanaato danta qaranka iyo dowladnimada iyo dowlad iskeena wax danta u ah ay taargelin u ahaadaan waa ayaan darro marka in weerar iyo weeri celi xildhibaanadii halkan ay ka dhacaan maalin kasta yacni mid difaacaya sistamkii dowladda oo hataa gud kusii dhacay jiritaankii dowladnimada iyo mid takfiiri siyaasadeed madaxa laga saaro oo laleeyahay waa qarandumis iyo waa qarandiid iyo dhaqan xumo waana wax soo bilowday muddona soo socda arrinkaas asiga waxaan rabnaa marka mas-uuliyaddeena si dhab inaanu gudanno oo maxaan ku rahday khaladka jira ninka wasiirka taa uu sheego oo xataa kii xalka qaban waayo sharaf iyo karaama ay u tahay guryaha xilka weynuu ku helayaa inuu yidhahdo waa ku fashil xilka waa iskacsila u yidhahda intaas marka waa iga hordhac iyo dardaaran hubkan asiga ana waxaan qabaa runtii ujeeddo gurcana laga lahaa allihii fashiliyaa ku mahadsan guddiga waxaan ugu fadhinaa si alla ka baqid leh inay go'aanno ka soo saaraan baaritaan dhab ay nooga keenaan annaguna xeerar arrimahaas ayaga ah aan ka soo saarno waxaan ogsoonahay maanta keliya ma ahan xuduuddan xuduudbeenaadka inuu hubkaa ka yimaadeen indian ocean iyo gacanka cadmeed ayuu maalin kasta ka soo galaa waxaan ogsoonahay maqaatimo doonto ah gobolladan dhexe wixii adiga shabeellada dhexe ka bilowda in hubka ka mamnuuca shacbi inuu gacanta ogola ashkhaas ay iibsanayaan oo hubuka b m k iyo hubuka waaweyn ay xuduudahaas ka soo galaan waa shaksi ashkhaas muu iibsanaya maanta intuu ka soo galaa naftigiisu miis weydiin guddoomiye waxaan rabnaa dalkan waxaad malaysaa maalinka uu burburay oo 1992 si ka daran hubka inuu lagu soo daabulaayo si ka daran in loo iibsanaayo abaabul beeleedadu iyo dadku siday beel ahaan iyo qabiil isugu hubaynaya tii ka daran tahay xaqiiqda haddaanan wajihinna halkaanagoo fadhinay maxaan ku nahay kolkeena ku burburaysaa arrinkaas marka waxaan rabaa si dabba in loo wajaho lagulana xisaabto mas-uuliyadda dadkii lahaa aana aragna iyagoo maxkamad saaran magacyadoodana la cadeen intaa markaan ka gudbo xasaanadda xildhibaanada horta waxaa weeyaan kan dhaliisha dowladda tilmaamaya oo xaq iyo waajib ay tahay iyo kan maxaan ku raahdaaye difaacaya aragtida dowladda iyo maxaan ku raahdaaye qorshayaasheeda intuba oo xildhibaan ah xasaanadda xildhibaankooda taabanaysa waa markii ugu horreysay intaan aniga hadda un taariikhaan aan ogahay xildhibaano wasiiro iyo guddoomiyaal gobol iyo niman lagu sheegay maxaan ku dhahdaaye fanaaniin ay caynayaan si bareera weliba waan wada aragtay dhammaantiin waxa halkaas dhigana waxa weeyaan dhaqanka daagan ka sheekaynayay hebel waa mucaarad dowladda mucaaradka anna dowladda wax ku qabaa dowladdeeda difaacanaya wax kastoo lagu qormagac waa lagu wada oo wadana xildhibaanna xildhibaanna waa xildhibaan ama baarlamaanku inuu ahay dalkaan ugu sarreysa hadday xushmad iyo karaamo loo hayn waayo laga beq waan sistamka dowladdu baana maxaan ku dhahdaa burburaayo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة